tirsan guddida ololaha kulmiye ee gobolka Gabeelay oo uu hoggaaminayo siyaasiga rug cadaaga ah ee Maxamed Axmed Aw Cabdi Xabiibi isla markaasina hore u ahaa wadasaabkii ugu horeeyay ee gobolkani Gabeelay kana mid ahaa guddida ololaha ee heer gobol ayaa maanta hambalyo iyo duco u diray madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo ku xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seliici hore ka hambalyeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Seliici oo ku guuleystay maanta maalintii koowaad ay madaxweynaha ka yihiin jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leeyahay ilaahay ha ka dhigo kuwii dalkooda iyo dadkooda anfaca ilaahay ha ka dhigo kuwii ku guuleystay waxa laga rajaynayo oo ah inay Soomaaliland mideeyaan waxaan markaa mar labaad u hambalyeynayaa dadweynihii u codeeyay xisbiga aanu anagu kaabinka uga jirnay ee kulmiye ee maanta guusha hantiyay iyagana waan u mahadnaqayaa waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa anoo ka hadlayaa afka guddiga kaambeynka ee gobolka Gabeelay dhalinyarta reer Gabeelay oo ahaa lafdhabarkii guushan haweenka haddaad hedeen musharaxiinta xisbiga kulmiye oo aad xisbiga daawa hedeen waxaan idin kula dadaalan maanta inaad Soomaaliland dhex wataan oo qof reer Soomaaliland oo ka mid ihi aan u dareemin inuu bila madaxweyne yahay maanta waa wataan madaxweyne qaranka ilaa cirif ilaa cirif xukuumadda soo dhisarsaanay noqotaan oo xukuumad Soomaaliland waxaan idinku codsan laa ladeen inaydan wasiirro reeruhu leeyihin aydan soo magacaabin inaad soo magacaabaan wasiirro qaranku leeyahay oo ilaka reer buu hoobniyo ilaka reer degleyaka reer buuro wasiir dhexu ah oo u wada shaqeeya qaranka halkan waxaynu isugu nimidnoota waa laba kelmadood oo weyn waxaynu halkan ka odhanaynaa waxa weeyaan waa duco iyo mahadnaq ducada adaynu mahadnaqada ku horreysiino waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan reer Soomaaliland sida u dhayihiin dhammaantood sida u dhayihiin saddexda xisbiba dadkii halka u taagnaa aan habeenka cajisin ee qarannimada Soomaaliland u hiiliyey ayaan ugu mahadnaqayaa sidii sharafta lahayd ay ugu hiiliyeen waxaana si gaar ugu mahadnaqayaa dhammaan xisbiga kulmiye iyo dhammaan baahwintii reer kulmiye siday uga howlgaleen siday u soo saareen xisbigooda kulmiye si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa reer Gabeelay oo noqday gobolkii guusha sida horeba loo yidhi ducaynaya waxaan leeyahay ilaahay xilka idin fududeeyo waxaan halkan hambalyo gaar uga sii dirayaa gaar ahaan musharaxiintii aan u shaqaynaynay aan u helanay habeen iyo dharaarba inuu ilaahay xilka ku asturo xilkaas waxay u qaaday jamhuuriyadda qaranka Soomaaliland tii xisbinimadu way hadhay waa radii dadaalayay waxaan u soo kacay madaxweynaha iyo madaxweynka cusub ee la doortay inaan waxba dardaaran fara umaa soo kicin waxa kaliya u soo kacay shacabigii reer Gabeelay ee adkaysiga badnaa ee 2020 cisho oo olola socday heeganka ahaa ee milicda u adkaystay ee socodka u adkaystay ee taagnida u adkaystay horta waa kuwa kuwan u soo kacay inaan hadba ballaaran gaarsiiyo kuwan loo mahadnaqan mudanna waa iyaga Cabdiraxmaan iyo Muuse midna maaha waxa weeye dadkii doortay iyagaa loo mahadnaqayaa maanta laga bilaabaa mujaahidnimadu way iska soo koobanaysaa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Seliici aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa keliya maanta sidaa filayay muu guuleysanayn xisbiga kulmiye keliya muu guuleysanayn Muuse Biixi waxaa guuleysatay dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxda geeska Afrika ee sida quruxda badan leh xasiloon ay uga dhacday taasina waxaa ku mahadsan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee u eegnaa har iyo habeenba hawshii adkaydaynu soo marnay hambalyaan idin leenahay waxaan kaleen halkan kaaga soo jeednaya Muuse kuugumaan dooran inaan kuugu madan sheegano codka waxaan kuugu dooran inay Soomaaliland mid ahaato haysinaadaan dadku cadaalad ilaahayna xilka aad qaatay ha kugu asturaan leenahay Maxamed Axmed Aw Cabdi Xabiib oo ahaa mishiinkii ololaha ee xisbiga kulmiye uu qaabilsanaa gobolkani Gabeelay ayaa shacabkii reer Gabeelay ee uu u codeeyay musharaxiinta xisbiga kulmiye uga mahad celiyay isaga oo lagu xasuusan doono intii uu shaqada ololaha bilaabay inuu xisbiga keenay siyaasiyiin ay ka mid yihiin Axmed Sheekh Nuur Ducaale Axmed Biito xubnuhu ugu adadkaa ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani uga howlgeli jiray gobolkani Gabeelay waa ay hore geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuuleen mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye oo heer walba leh
سياسي محمد أحمد أو عبد الحبيب أي بدي بدت كرير جبيلي وسادارين أيان إنه النقطة وسير كا قبل كني جبيلي ما دام وشقدي وجب النت أولها كقاب قاطي جدها مقالة ما تحدث قبل كني جبيلي إن بقول كبشان يسقاشن وعضيان مشرحين تحس بيا كلية وعلم محمد جمع فوق أنا كحرت ستار تي في مقالة جبيلي.